subax hore ayay ahayd markii aanu u heensaysanay in aanu socdaalano qorsheysna u baxno. Waxaanu safar shaqo kaga baxaynaa magaalada caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, annagoo u sii jeedna degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Saaxil. Waxaanu nimid halkii aanu u ballansanay in aanu gaadhiga ka raacno. Waxaanu ku safraynaa mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha, gaar ahaana shirkadda Bari iyo Galbeed. Xafiiskii ayaanu iska diiwaangelinay, waxaana loo jaray tigidhkii aanu gaadhiga ku raaci lahayn. Wax yar kadib waxaa yimi baskii aanu sugaynay in aanu raacno. Waanu raacnay. Waa markii ugu horreysay ee Soomaaliland gudaheeda aan ku arko baskan aadka u weyn kuna safro dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland gudihiisa. Inkasta oo aan waddamo kale ku soo arkay kuna safray muddadii saacadaha ahayd ee aanu jidka ku sii jirnay, waxaanu ka helnay shaqaalihii baska adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin in ay noo fidiyeen cuntooyinka fudud iyo cabitaano lacag la'aana. Aniga oo aan in muddo ah marin jidkan u dhexeeya Hargeysa ilaa degmada aan u socday, waxay indhahaygu qabanayeen waddada u dhexaysa oo uu ka muuqdo dayactir aad u ballaaran iyo in haba yaraatee aanan wax rafaada kala kulmin intii gaadhigaasi aan ku sii dhex jirnay sidii waqtiyadii hore dhici jirtay oo kale. Waxay sheekuna dhex martay qaar ka mid a rakaabkii baska aanu ku wada safraynay. Waxaan ka waraystay meelaha ay u socdaan iyo socdaalkan. Ase dadka baabuurka rakaabka ku wada qanacsan yihiin, safar fiicanna u nabadgelyaan, ilaahay nagu soo geliyo. Taxasilay xagga lacagta ka waran iyo $7 maxaba. $7 baad aan laftaadi ka tegaysa runtii. $7 sharaabkaagi waxaan dee waan usoo bixi jiray safaro hore oo muxuu ahaayey buraha, laakiin isbedel baan dareemaynaa. Ay noo qabatay istiaawisti oo ah muxuu ahaayey adeegyo dheeraada sarvis aan maxay hore loo isticmaali jirin, gaadhi mukayf lokaala rago qabow sarvisko kale waxaa ka mid ah aan dhibaato lahayn oo si fiican u socda. Allahu musta'aan. Waxaa kaloo ka mid ah in la siiyo dee waxyaaba aanu cabno sidii aanu diyaarad la soconno kale ayaan dareemaynaa. Burcaan usocdaa wallahi lacagtu waa aad uu jaban tahay haddii maanta la eego nahooyinkii loo eegay iyo muxuu ahaaye iyo maanta muxuu ahaaye sarviskan ay east west bixinayso. Aad baan ugu faraxsannahay haddana shacabka nahay Soomaaliland. Waxaan leenahay mogaanina east west waxay la mid toon gaadhi aad wadataadu aad bay yoor salaf udu waasa mooya ayay bay la mid tahay. عليك عم فرنك سودا ما ديست يعني فرنك سودا سودا واحد سلاس صوت الحس فرنك سودا الحس ما أنت كريه سوتشو وتجي شكلنا لي كل السوق بدي شيء يفسم في عام أنا ما لف في عام يفسم في بدي سوى ذكاء وهذا شكل أبدا ما حد سوى حاجة واحد سوى بدي سوى ذكاء مسكين طي عم بدي سوى كذا بريه كبير وده كله بوهرات وحين وعاد أنا وأنا بخم بليان dadka kale waxay keentay gooni waaweyn oo aan waddanka laga aqoonin sida gaadhiga aanu saarana oo kale diyaaraddii baynu moodiyoganogaata soo fulay sidaas oo kale aanu aad bay ugu mahadsantahay shirkada tigika lacagta lagu dhaaco runtii marka hore waa yar sarigo waxay ahayd $6 hadda laakiin si waa aad baa loo jabiyey burcoo kale $7 baa loo raacaa berbero kale waxaa loo raacaa $4 aad bay u jaban yihiin tagaasida Hargeysa way ka jaban yihiin xataa Hargeysa tagaasideeda aad bay uga jaban yihiin marka marka aad baan ugu tiranaa dadka markay safrayaan inay gurguru hata way imaadaan discount na way samaysaa shirkadda oo dhowr jeer baaqiyado discount samaynaysa dad badanna markay raacayaan marka dadka aad baan ugu hambalyeeyay ugu fogaadinaya dadku inay shirkadda
waxa aan isna iga fogeyn oo aan hadal la tiigsaday Khadar Maxamed oo ah wadaha gaarigaasi. Khadar waxa aan wax ka weydiiyay shaqadiisa darawalnimo iyo mas'uuliyadda in ka badan 100 qof oo rakaabka baska ku safraya. Intee in leeg ayaad ku soo dhex jirtay xirfadan darawalnimada? Wallahi in muddo ah ayaan ku dhex jiray waxana kaga soo shaqeysanayay wadamada Djibouti, Ethiopia iyo meelo kale. Shirkadana shaqada markii ay bilowday ayaan la bilaabay. Bal waxaad ka warantaa faraqa u dhexeeya gaarigan iyo gaadiidkii yaryaraayay hore? Haa, way jirtaa oo mas'uuliyad weyn ayaa u dhaxaysa saas arkayso. Waxaa la socda rakaab ku dhow ilaa 60 qof. Saa daraaddeed aad ayaan u taxadirayaa, ilaahayna ha igu asturo. Mustaafadan aad u kala gudbaysid xawaaraha uu jarayo kiiloomitirku ilaa intee ayaad ku qiyaasi lahayd? Run ahaantii gaadiidkan shirkadda East and West sideedaba waxaa jira xawaare ama kiiloomitir u go'an oo aan la dhaafi karin oo ah 80 ilaa 90 kiiloomitir inta u dhaxaysa, waayo gaari kasta waxaa ku xidhan GPRS kaasi oo haddii aanu wax ka badan intii lalii ku socda aan ku socno la ogaanayo oo xafiiska shirkadda laga ogaanayo. Wadaha gaariga Master Khadar waxa uu si weyn uga dareen celiyey uguna mahadnaqay hay-adda horumarinta wadooyinka Soomaaliland iyo guud ahaanba xukuumadda Soomaaliland horumarka ballaadhan ee ay ka samaysay wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalooyinka iyo degmooyinka gobollada, isaga oo sheegay in waagii hore in safarku uu qaadan jiray saacado dheer halka iminka uu ka yahay waqti gaaban oo lagu xisaabtami karo, islamarkaana xagga gaariga laftiisa ay u fiican tahay wadadan sida weyn loo dayactiray. Daawadayaal, barnaamijka kan oo aan in muddo ahba safarka ugu soo jirnay waxaan ku eegaynaa taariikhda iyo nolosha degmada Sheekh. Magaalada Sheekh ayaa ah magaalo aad u fac weyn taariikh ahaan, kuna taalla bugcad soo jireena, isla markaana aasaar qadiimiha ay ku duugan tahay. Waxaa ku noolaan jiray ilaa haddana ku nool dad eheluddiin ah, dadkaasi oo kaalin muuqata kaga jira diinta Islaamka, fidideeda iyo ku dhaqankeeda. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiisaan juquraafi ahaan halka ay kaga taalo gobolka saaxil degmada Sheekh. Waxa ay dhacdaa koonfurta magaalada Barbara, waxa ay ku taallaa silsiladda buuraleyda Kulis dusheeda, dharar ahaanna waxa ay dhulka ka sarraysaa ilaa 5,000 feet. Degmadu waxay ka mid tahay meelaha ugu roobka badan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Celcelis ahaanna waxa ay heshaa sannadkii 523 mililitir oo biyo ah, iyada oo heerkulkeeduna gaadho xilliyada guga iyo dayrta qiyaastii inta u dhaxaysa 24 ilaa 36 digri, iyada oo xilliga jiilaalkana uu gaadho 5.5 ilaa 20 digri. Dhulka magaaladu ay ku fadhido ayaa lagu qiyaasaa 4 kiiloomitir oo isku weera, mujtamaca ku noolna waxaa qiyaastii ay gaadhayaan ilaa 10,000 qof. Bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ayaa ah bulsho dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay 70% xoolaha nool, 30% kalena waxaa iyaguna ku tiirsan yihiin beeraha iyo ganacsiga. Dadka degmada ku nooli waa dad inta badan ay u saamaxdo cimilada degmada ee aadka u wanaagsan iyo juquraafi ahaan buuraha iyo jooga sare ee degmadu in uu ahaado mid dadku ay ku nool yihiin caafimaada, cimrigooduna uu ka badan yahay badiba inta ay noolaadaan dadka gobollada kale qaybo ka mid ah ku nool. Taasi oo lagu sababeeyey amaba loo tirinayo qabowga jooga sare ee buuraha silsiladda Golise ee ay ku dul taallo degmadu.
barnaamijkani waxay caan ku tahay oo lagu magacaabo The Mother of Education oo macnaheedu yahay hooyadii waxbarashada. Waxa ay ku suntan tahay taariikhduna ay qortay inay tahay meeshii ugu horreysay ee laga yagleelo dugsi waxbarasho dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland gabi ahaantiiba. Magaca sheekh ee loogu magacdaray degmada ayaa waxa uu ka yimid sheekhii ugu horreeyey ee yimaada degaanka oo la odhan jiray sheekh Qutub, sheekhaasi oo ku aasan afaafka hore ee magaalada laga soo galo jihada waqooyi. Sheekhani oo la sheegay in uu soo degay degaanka muddo laga joogo 9 qarni iyo badh. Taariikhda sheekhaasi 8 qarni kadib waxaa isna yimid sheekh kale oo la odhan jiray Sayid Aadan, dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan Sheekh Aadan Kulmiye. Muddo iminka laga joogo ilaa 9 qarni iyo badh waxa uu ahaa sheekhii isagu magaaleeyey magaalada sheekh, welina ay ka sii muuqdaan raadadkii uu kaga tegey. Sheekhu waxa uu culumta diinta Islaamka ku soo bartay dalka Sacuudi Arabiya, gaar ahaana magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Magaalada sheekh dabeecadeeda wanaagsan ee ay leedahay iyo deegaanka ay ku taalo Kasukow waxaa lagu majeertaa oo ay caan ku tahay dhanka waxbarashada, sida aynu horeba u soo sheegnay, iyadoo ay ku yaalaan dugsiyadii ugu horreeyey ee waxbarasho guud ahaan bageyiga Soomaalida, gaar ahaana Jamhuuriyadda Soomaaliland, oo ay ka baxeen aqoonyahan iyo siyaasiyiin tiro badan, qaar dhintay allaha u naxariistee iyo qaar noolba. Waxaa ka mid ah goobahaasi dugsigii u horreeyey oo ku yaala deegaanka Dhaymoole oo la odhan jiray Dhaymoole, xilligaasi oo taariikh ahaan lagu qiyaasay inay ahayd dabayaaqadii sannadihii 1890-maadkii. Dugsigaasi muusan hana qaadin oo muddo kooban kadib albaabada ayaa loo xidhay. Iskuulka loo jiro Dhaymoole oo ka horreeyey kan oo meesha laga bixinayay gubanka Dhaymoole layahay bixin u dhow ayaa laga furay. Marka intay waxaa jirtay berigaa iskuulka waxaa la furay 1898-kii 1898-kii waxaa la xumay 1910-kii sababtuna waxaa dhacday dadka markii waxa dareemeen in nimankani gaalnimi wax wada oo inuday markii soo baxay Joseph iyo Raymond weyn maqal meesha ka soo baxeen detaali war meesha nimankani waxa muddo gaalnimo kusoo jirto. Marka waa lagu kaco, waa la xiray gebigiisiba. Waxay markaa waxaa la xiray 1910 waxaa la furay 1898-kii 1910 waa la xiray. Deetu iskuulkan wuxuu furmay kan sheekh waanaga dee taarikhiin sheegay 25 sannadood ayaa iskuulba la diiday. Waati loo jeeday iskuulka lagu gaalaba. Markaa gaalnimadaasi waxa ka timi dareenka halkaa laga helay. Mar kaalintan gaaladu marka dambe kamay hadhi haddana gaaladu kaa xidhmay mishinka kamay hadhi, sababtoo ah waxay yar daciif ka dhigi jireen berigii luqadda carabiga iyo diinta iyo waxa lagu sixi jiray konto kuwa kale boqol baa lagu sixi jiray. Sababtu maxay ahayd? Yacni dee inuu markaa wuxuu akhriyay waxaan boqolka lagu saxayo ee waxa kale kaasi waa kontone maxamed keeli doonta. Marka kaalin dawi ku lahaa inuu dameeshi fure haddee diintu kama barnay. Macalin dayaanuhu wuxuu qaadan jiray lacag yaroo 180 oo lacagta dee dadka hoose qaato waxa u jooga macalin dayaan. Macalin kale wuxuu qaadan jiray 300. Markaa ujeedadu waxa ay ahayd si aan magaraysa si diinta u leceysto. Maraa kaalinta dawu wado isfaq u dhiso way soconaysay haddee diintu saa maanta u taagantahay ay markaas u taagnay. Kasukow dugsigaasi dhexe ee Dhaymoole iyo muddadaasi 25 sano ahayd ee waxbarashadu ay hakadka gashay
waxaa dib loo yagleelay waxbarashadii iyo iskuuladii sanadihii 1904-kii oo la furay dugsigii hoose dhexe ee sheekh taariikhda waxbarasho ee deegaankani sheekh waa taariikh fog oo aad u facweyn dad aad u badan ayaa ka aflaxay dugsiyada kala duwan ee sheekh waqtiyadu haba kala duwanaadaane dadkaasi oo dunida dacalladeeda ku kala nool ayaa haddaba aanu qaar ka mid ah ka xog wareysanay waayihii waxbarasho iyo nololeed ee waagaasi waa deegaankii tacliintu ka bilaabantay magaalada sheekh ayay ka bilaabantay markii halkaa ka bilaabantayna waxaa jirtayba dowladda gebigeedaba headquarterkeedu halkan buu ahaa oo caasimadu halkan baa berya waxaana ka bilaabantay halkan kan boardka imika taaganahay ee dhismihiisu sii muuqdo oo masaajidkeena ka mid ahaa dhismaha imika intii taagtaagii ka mid ahaayeen ilaa xaggaa shishe waxa weye iskuulkii boardinka ahaa markaa iskuulka boardinka ah arda waxaa le iskuul kale oo jiray markaasoo dugsi dhexe ma jirin kale qudhu ahaa dabeeta arda waxaa lee keeni jiray somalilan oo dhan anu waxaa ka mid ahaa qolada ugu horreysay meeshan arday ka noqotay sanadkan la furay waxaa 1905-kii ayaa la furay anaku waxaan markaa qolada ugu horreysay ee halka loo qaatay waxaa jirtay qolo kaloo aduu kalkan ku jirtay kuna iskuulka qudhiisa ku jirtay oo ayku naga waaweynaa annaka waxaan ku bilaabay uulada elementaryah laakiinse qolo intermediateskaa direct looga bilaabay oo waxaa ka mid ahaa maxamed xaaji ibraahim ciyaal iyo cabdiraxmaan tuur iyo axmed kaysin loola jiray iyo rag badan bay ahaay madaxweynaha axmed maxamed siilaanyana wuu kii dambeeyey markaa qoladaa la qaatay oo isagu 2 sannadood ayuu naga dambeeyey waxaase ugu horreeyay annaka uga horreynay qolada laga bilaabayna waxay maxaa jibraan ciyaal iyo cabdiraxmaan tuuriyo waxay qolo berigii hore intaan dagaalkii talyaanigii ingiriisku dhicin ee 1907-kii ka bilaabmay ayaa markay ahayd 1904-kii ayaa iskuulku ay iskuulladu la xirmeen oo elementary ahaa markaa waxay marayeen sanadka 4-aad dabeetu markii halkan la furay dambe ee intermediateka la furay ayaa lasoo rurshay oo 3 iskuulba berigaa furaa mid hargeysa oo elementary ah iyo mid intay berbera iyo mid burca ah markaa arday berigaa ku jirtay ayaa dagaalkii mala kala tegey ayaa lasoo rurshay waxa ka mid ah markaa cabdiraxmaan tuur iyo maxaa haaji ibraahim ciyaal iyo qolinkaasa ka mid ahaa markaa ayagu halka waxay kusoo galeen weli lama qorin ayaga waxaa la qoray sanadka 4-aad markaa halka waxay ku jireen 4 sannadood 3 sannadood elementary dabeeto markay halkan dhammaysteen waxay dhammaysteen qolaha cabdiraxmaan tuur iyo ibraahim ciyaal iyo waxay dhammaysteen 1908-kii dabeeto markaa waxaa loo diri jiray markaasi ka diri maynaan lahayn markaa suudaan baa loo diri jiray waa cabdiraxmaan tuur iyo markaa waxay tageen suudaan macalimiinta halka wax ka dhigi jirteena waxaa ninkii aabihii tacliinta ee maxamed axmed cali iyo yuusuf xaaji aadan cabdisalaam xasan maxamed shireh nimankaas wax ka dhigi jiray ayagu waxay wax ku soo barteen suudaan waa halka iskuulaba ma jirin markaa dee siyaa awgeed sheekh waxaa noqotay halkii dee tacliinta waa ka bilaabantay taantay elementaryga iyo intermediateka dugsigan dhexe intermediateka boardinka ahaa meel fog baa loogama jiray wax sababta boardinka looga dhigay waxay ahaydba caruurta wax kama jirtay ilaa sida laasxaanood ceergaawo meel iskuul kale ma jirin kanun baa jiray marka waana kii ugu horreeyey ee somaliland ee dhexe ee laga furo markaan ka soo baxay waxaan ka mid ahaa anu ardaydii dugsiga dhexe ee sheekh ka baxday 1969-kii waxaan ahaa qoladii somaliland dariska ee ugu nasiibka xumaa ee waxbarashada la midooda ardayda koonfureed ee ka baxday standard 4
halkii elementary awl saddexda laga bixi jiray haddana sheekh baan tagay afar sanoodood baan sheekh ku jiray rag badan oo maanta madaxda dalka kamid ah ayaan markay tagmeedankii isku kalaas ama iskuulad baahayn oo kamid yahay sacad cali shire iyo axmed xaashi oday iyo rag badan oo kale oo aanan tirin karin runtii iskuulkaasi sheekh tagmeedanka ahaa wuxuu ahaa iskuul aad iyo aad u cajiiba oo boordna oo la seexdo oo aad nolosha ku baranaysa waayo adigoo yar baa loo geynayaa dadana nolol adag baad soo maraysaa adigaa dharka maydhanaya iskuulka aroorti waxaa la tegi jiray shanta subaxnimo aduu lixda kalaaska la geli jiray laba xiisadood baa ka horeyn jiray quraacda iyadoo ay dhaxan tahay oo aad surwaal gaaban leedahay marka runtii waxaad soo baxaysa adigoo ah nin askariga oo waaye araga oday ninkaa istabeli a tahay marka xagga waxbarashada meelaha lama jirto ee dee sheekh lagu faana ahaan jirtay had iyo jeerna marka standard 4 ee sheekh la tegayo waxaa la xulay xul baa lagu tegi jiray inanba inanku ka garaada sareeyaa lagu tegi jiray arday aada u badan baa tegi jirto ka timaada gobollada somaliland oo dhan formlas caanood ilaa iyo galbeed laguma aqoon wax qabiil la yidhaahdo ee waxaa la yaqaanay ardada walaalay ahaayeen haddii laga tegi waayo dee dad bilaadama meel isku yimid khilaafo way imanayaan haddii khilaaf yimaada waxaa loo isu khilaafi jiray gobolaysi oo bari iyo galbeed ayaa loo wada hadli jiray ama hadday kubad tahay aduu hadduu afgaran waa yimaado marhaba may iman jirin in reer ama reer hebel iyo reer hebel ay sheekadu noqoto ee waxay ahayd gobol hebel oo bari galbeed oo dhana iyo bari sidaa awgeed taasina way ku ammaanaayeen macalimiinta macalimiin xulaa la geyn jiray oo waxbarashada aada iyo aada ugu qiimo badan ardada ka soo baxda sheekh haddana sheekh iyo camuud bay sekandariyada iyo institutka burco iyo institutka hageysa ayaa haddana geli jireen inamada darajooyinka fiifiican leh anuu nasiib waxaan u helay markii dambe inaan iskuulka farsamada gacanta ee hargeysa galo oo aanan sheekh mar labaad ku noqon laakiin see sheekh hadday magaalada tahay waxaa degan dad aada iyo aada xadaariin u ah oo reer magaala oo dadka waxbarashada ardada soo dhaweeya oo waalid u noqda xaafad dariiqada la yidhaaho iskuulka ku dhowbaa jirtay ya oo iyaduna xusuus gaara leh xagga ciyaaraha iskuulka sekandariga ayaa ahaadee hogaamiyaha somalilan oo iyadan xagga ciyaarahana iyadoo aan jecelahay inay nimadii sekandariga galay oo oda xashi oo dowliba ciyaartooda ka mid ahaanada aa heli kartaan wasiirka macdanta laftiisa waxaan maqlay sekandariga sheekh ba isagoo laftiisa ahaa odayaba isku kalaas ahaay ma koobi karo baan u malaynay inta dalka soo martay ee ka soo baxday sekandariga sheekh ama itrimidanka sheekh magaalada sheekh iyo iskuulladii halkaa ahaa ee ummadda inta badane ay wax ku soo baran jirtay xaqiiqatan markii hore intermediankaanu meeshaa ka galay waanu yaryaaleen oo dabcan caruur yarar baanu ahayn intermediankuu waa taqaanaanoo dee meel anigu reer burcaan ahaayo markaa waxaa deenali joogay reer somaliloodan way u dhammaayeen meesha way joogeen xaqiiqatan ardayga dee dhibaatadiisu waa iska badnayd laakiin meel hawo fiican oo dee lagu noolaan karo ayay ahayd oo wanaagsan oo khudrad leh taquna naga haysatay meesha waxay ahayd iyada oo marka ay tahay qaboobaha biyuhu ay istaagaan biyuhu baraf noqdaan way barafoobaan marka sida kale intermediankii wuxuu ahaa evenless yacni sekandarigii markii aanu dhimi wuxuu ahaa meel aada u qurux badan xaqiiqatan waxaanu ahaa institutionka markaa ugu sarreeyey somaliland buu ahaa dadka dhigi jiray markaa ajaanib bay wada ahaayeen ee macalimiinta ka ahaa intooda badani iskuulka sekandariga ah marka aad timaado foobonkaaga disiblin buu iska laha u gooniya disiblinkiisaas wuxuu ahaa inanka foobonka ah waxaa la barayaa marka u horeysa sida bulshada loola dhaqmo ama ardayda iskuulka loola dhaqmo marka waxa weeye subaxii markaad soo kacdo waa inaad cadayata waa inaad colgate oo markaa dadka indhisa badan ugu horreysayba waa inaad ku cadaytaa waa inaad saabuun sidataa oo aad ku fuul dhaqataa oo musqusha la gashaa
adiga oo nadiif ah oo kaliya ina ayaa laga soo bixi jiray meesha waxa kale oo la bari jiray foomanka hadii jeer walaga maasan jiray waayo inuu markuu foomni yahay isagoo iska wali wild ah ya ayuu de imanaya iska dareegi oo caydi iyo dagaalkii iyo wixii de uu kala yimid magaranaysa magaaladiisa ama iskuulkii hoose ayuu la iman jiray marka waa meeshaas lagaga reebi jiray waxa jiray shariid leeyahay oo wallpaper waxa lagu bixiyay gidaarka lagu dhisay wax lagu soo qorjiray waa warqadays la qoray gidaarka lagu dhisay waayo iskuulku ma lahayn imkaaniyad ay jiray ku soo saaro marka halkaas wixii xun iyo wixii dhaca iyo wixii yani caadiga ama normal ka duwan ba halkaas lagu soo qorjiray inta badan fuumanka ayaa halkaa lagu magaranaysa wax lagu sheegi jiray foomsu markaad gaadho adiguna marka foomankii soo galay waad adiguna marka cagta saaraysaa bay ahayd jawi aad u qurux badan ayuu xaqiiqatan ahaa oo la iswada ixtiraamayo oo ardaydu kala dambeynayso waxaana waxa sameeyay disiplinka horta macalinkii ugu weynaa ee R.R. Darlington wuxuu ahaa nin educator dhowr iyo labaatan sannadood ayuu meesha wax ka dhigayay waana nin ingiriisa buu ahaa marka xaqiiqatan galabtiina intuu qaato kisir oo dhabarkaa ku qaato ayuu buuraha fuuli jiray laakiin ninkaas wuxuu ahaa nin highly yacni loo jecel yahay oo ilaa iminkada ardaydii iskuulkaa gashay oo dhamma ay wada xusuusan yihiin macalimiinteeda waxaa ka mid ahaa nin isaguna bari dhowata counselor ka noqday oo ingiriis ahaa oo magaciisa waxaa la oran jiray waan laqsanay magaciisi flyer iyo waxaa muujiyay filer baa la oran jiray isaguna english ku dhigi jiray biologyga waxaa dhigi jiray isna nin hindiya oo la oran jiray isagana daniel physicska waxaa dhigi jiray nin hindiya oo aad iyo aad isaguna dhiman kale wada daran dee magaraansa ayay ahaayeen nin makili la oran jiro irish ahaa isaguna ayaa isaguna meesha macalinka ahaa anagu intaanu joognay soomaali ayaa markaa waxaa la keenay nin la oran jiray qaalib oo markii dambe R.R. Darlington bedelay meeshii qabsaday soomaali halkaasay joogtay iskuulku wuxuu lahaa libraries aan ka dhisnayn dee waddankaba ama laibrarida yurub oo kale oo halka aan ku barannay akhriska reading aad ku baratay wuxuu lahaa sports fara badan kubadda kolayga heegada waanu iyaduna ahayd yani waxyaalaha dee lagu ciyaaro iskuulka dhexdiisa waxaanu lahayn indoor games fara badan oo ay ka mid tahay big ballku ka mid yahay ayaanu lahayn waxaanu lahayn masaajid ku dhex yaalla meesha oo waqti walba halkaa inamada ay ku tukan jireen waxaan lahay kitchen aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan inkastoo dee cunnadu marnaba arday yar aanay ku filayn dugsiga sheekh wuxuu ahaa dugsi maxaa yeelay si tartana loo galo iskuullada somaliland oo dhan ayaa imtixaan loo fadhiisan jiray loo jiray living examination marka ciddii dooratay calaamadaha loo baahan yahay keentayna ayuun baa tegi jiray cid wasto kusoo geli jirtay ama dhinac kasoo geli jirtayna may jirin dugsi fiican oo nasiib darro beriga hablaha looma ogolaan jirin ilamoon baa geli jiray markaas ilamo nin waliba himelo fiican ku jirto oo ahayd dadaal waxbaro tacliin sarena soo baro dalkaagana waxla qabo dhaqan gaarana dugsi uu lahaa oo ahayd ixtiraam ardayda ka dhexeeya qiyam wanaagsan xitaa haddii uu qof saacaddiisa meel kaga kodo ama lacag meel kaga kodo boorkaa lagu soo dhejisa alaabtaasaan helayaa yaa gabartiina sports qof walba wuxuu yaqaano mid xeega cayaara mid kubad cayaara mid wax akhrista intaba oon lahaan jir afartii sane halkaa joogay waxay ka mid ahayd afartii sane ee nolosheena ugu wanaagsanay yaa
معلمين ونعكسن هنا لن تدانس نويش أنا مكان هذا وفرح سنة تكسي هل كي ملكسي هو نعكسن إنه مرايل وأرضي لقد اردت في اكون مسلما كنت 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 aysku bartaan isbiin ma intaan xaq ah waxa noo shaaboon ku dhawaa ficilada oo halka qofku ku dhismaayo waxa yar halka ku dhismaayo oo markaa maxsin saddex afar qof oo idaan ma aragtay isma qoonina isku timaadaan ay waxad baranaysa sidaad binaadamka ula noolaan karto aad ula saaxiibi karto marka si loo eego loona kala noolaan magbaa laakiin marka la eego waqtigii markaa jiray rag lagu tabcayo oo maaragtay hurdadoodii iyo raashinkoodii iyo tacliintoodii intaba maaragtay loo diyaariyey ayaanu ahayn macalimiintaasi waxay ahayn odaygaa madhero lohan jiray ama daalintan ayaa runtii lafdhabarka iskuulka ahaa oo headmaster meesha ka ahaa noloshiisa iyo waqtigiisa noo horay lacagtiisana gelin jiray marka ninkaasi nin taariikhda soomaaliya meel weyn kaga yaala weeye waxaan jeclahay ninkana in halka ka sheego inuu jiro Darlington Foundation wax la yidhaahdo oo uu xoogaagii ka tegay iyo waxyaabo kale lagu dareeba arday soomaaliyeed scholarships looga sameeyo maalinta kale waxay ahayd hindi Irish waxaa marmar aan headmasterka ayaa ahaan jiray inta badan berigii dambe soomaali waxaa naxariistay waxaan xusulahay doctor khaalib khaalib ruuse waxaa ku xigay axmed sheekh aadan waxaa labadooda maanta way naga dambeeyeen way naga horeeyeen iyaguna waxay noo ahaayeen example fiican oo aragtay la dhiirin gelin jiray marka runtii isku soo duuduubo waqti wanaagsan bay inaan waliba soconayo halkii uu hebelgaanigaa oo himilaa jirtay talinta calaamad wanaagsan keen iskoolashiya dibadda la tagayo ka u baragtan soo noqonaa macalinkaas ma jiraas la haysto sidoo ruuxa dhacday markii dambe ka ahanki inuu arrimaha ka soo farageliyay oo dugsiyadii ma iska diray sheekho keliya dugsiyadii Soomaaliland ahaan jiray boarding ka ahaa oo dhan markii dambe dhaqaalihii laga yareeyay ama la xidhxidhayba marxalad xun oo ma aragtay tawraddii ah waynu soo maray tiina de waxa ka dambeeyay burburkii la soo maray iyo maaragtay markaas laakiinse waxaa maaragtay farxad weyn ah in maanta meel walba laga sheego dugsigii sheekh inuu halkii meel ka wanaagsan uu marayo sheekh anigu ilmo yaraan tegey waxaan ka bilaabay intermediateka sheekh oo ah dugsi boarding ahaa runtii hadda doorsan waxaa sheekh mala sheekh baa noo saasmisay kos inaan yar baan ahaa inaan ka yari ma aragtay markuu ilmuhu korayda xaafadooda uu dhex joogaa marka xaafadda laga dhex saara ee ciyaal lagu dhex geeyey ee meel aad saaxata lagu sameeyey lagu dhaadu dharkaaga maydhe ragnabada ku bilaabmaysa waxaan markaa anagu sameyn jiray markii meesha la geeyey markii uu urursay oo igu adkaatay laakiin waxaa joogay nin aan maarno iyo weynaayo meesha joog jiray ayaan ugu nin aan maarnay runtii kuwaasaa gacantay qabtay marka kuwaas wada raaraacaysa oo doo noonka iskuulkaaga soo horreeyey waxaa igu adkaa igu horreeyey yaraanteedii markaa sheekh soo baxay waxaa igu adkaa waxa weeyaan waxa igu adkaa wuxuu ahaa dharka maydhisiisa
يجعل شو مشي يأكل درونتي وعندنا أنا كوف فلان اللي هو وحبيش كوسوتي هذا لكن واحد قال ليس قاب وحبرشوا وعجيبة قاب قاب وحبرشوا وها الورتي بات الله يسا شكون كان قال ليس شاهب عبيسان دكتور شكون كيا قال ليس سجالكوا خلاص صباح يسان قراءة عون يسان هذا شكون كيا كون عون يسان وها صباح يسان لو يتم كيا بركة بعد ساعة قراءة عون يسان إيه روس حشاك يسان هذا نوع سوق عيسان درامد والله بحياك وبدأ هذا نوع سوق نوع إنسان عشاء إنسان هذا نوع سوق نوع إنسان وح وحخر سكي يو تعلمت أنا بلابي فيت كيف مركا إلى إياه بيك بريتك مركا من كتير عمر شنت أرولوس هذا مركا لقى وحخر سك وحخر سكي أنا بلابي ترى ده ترى مركا أنا كون تعلمت هرم سوق هرم تعلم سوق ده مركي أنا قيس تشوفين أنا كير هانا حافظ مرة سحر مرة سوء عيار أي شو كنت تورث تجمعه يعني أنت دمون سوء عيارك لكن دلال عند دلاله لا حب ولا سحب ولا شوية ورث الشيخ بيقول رأسي مثل أول هذا تعلمت واجعسي وحلاق برنشري وطنينه وحلاق برنشري قابل اسمه كدولي قال مثل على سوق هذا أنت ميت كي الشيخ مرة شوية وحلاق ليدي ليدي شيء ما دل على سيفكس سيفكس هو حاي ككومري دولي إنه هذا دولي إنه هذا إمسو مسير باودا كلية وزارة السامحة قبطة بارلمان كمحو قبطة قولها قوصة وكمحو قوانية يعني هو الشغل الدولي قاد كورها ميسا دو تلينا كيرا كيو انا يرو انتميرت كيو كجرا ايو يقعنا وحو فوتين ايو وفوت كالا برايا وحو فوتين قرانيا وحو برانيا وزارة السامحة الشغل قبطة وحو برانيا مدحوينه وحو حق الله يوحان وحق رحين مرقا انا كير مركو مضاهر على ايه اما وحديد ايو وحو حديد ايه دريق وانت ميرتكي سيكندري دو كلام الشيخ وكان سيكندري قالوا او كلام كسوقات اما سيكندري دو ده قبل قولوا وحا سنحوا المالين ايا الشيخ عمود يهل كيسيون سوقات وحا تيري تيري ايا دانا وحا لوكسي برانتين لوكسي وحوش تيري ايا نوض وكو نوين باعت هاي بالغانا برانتين والله ودن كو حق ولي وحا حق ولا هم برانتين ودن السيجار كو كان كونتربان بلوكين تيري اردو انت بدل ما عبي تيري السيجار كا انا اسم سوقرين وها كعشورا كان عشورا ولا سيان شروح على قرنتي لو أنا يروح على رجال الله صلي عشور تودكوا إلى تحتها معك رأي لقب بادي يسول خلوه هاي يا معلمي تمشارك الله يسيو إلى يروح على قسم باري هوا القرن ساعة عشور واحد كبير يرسم صلاة عشور تيوم مو بحنا محل الدنيا كلنا نرجع إمك ها أنا تيوم حالنا سيان دركوا حنا كبرنا تير واحد كلو تير تير لقب تير تير ليه ده واحد كسوق هذا واحد الحياة كديان كجدا عيارها الحين وكجدا عياره وحارديه وحبانيسه قابك كوبيد الله سو عياره قابك فولد الله عياره قابك باسكت الله عياره تنسيدا اندور جيمز الله عياره وحا سو دبي سوق نور جير شيخو كلي لا ما انت وجرتان ان او ام كذا الشيخ وحا كان سكن سوقا كجدا والدينتا كجيرانو مره وانا قانا وحا لا سيين وخي هره او كليين ان waxa jir jirtay good literary society loo jiro doodaha iyo maxaa laga doodo waxa laga doon jir waa oo garanaya xaliisa qayb kormeed baahay science ugu faa'iido loo leeyahay sax sare loo leeyahay waa iyo khasaare aan loo leeyahay bambaan soo saaro science bin soo saaro inaga weesilay maaru khasaare aan lahayn ka faa'iido aan loo xurinay dhaqtarayn u sameysanay oo nisto weena maar faa'iido aan lahayn dooda lagu baran jiro dood helse oo caafimaad qabsan lagu baran jiro gudida doodu wuu jir jirtay gudida waxaan ku lahaday gudida waxaan ku ciyaaray wuu jir jirtay gudida diinta jir jirtay oo hadii imika jirtay runtii waaga ma jir jirin imika soo jirtay gudida diintu waa noqon ardayda u toosay salaad hore masaajidka magaalada ku soo tago waxa kale jira gudi guud oo anshaxa iskuulka raalisa oo ardaydu hadii jeer kibir ba ashaxa ku lahaan jirno deenin mas'uuliyad xil la saaray oo waxa lagu barayay sidee u noqonaysaa mas'uul imika waxaan ku arkay Sekandarii qaarku waa la gala macallin baa u gala xisad carabiga u dhiga xisad ingiriis u dhiga xisad kale u dhiga waa la baxayaa
واحد يقول الصبح وصلت وريا لقول هذا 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 يوعي والله هذا وح الله وحك قرر يا وطن يدي وح الله وحك قرر يا قاب كم عندك ما هي معك ولا هذا ولا ذي يعني كه متشوف صوت لا ما أبرو إنكم بس اللي قد يروح يا قاب كدول على الأقل يا برتان وما تدري سيفكس ورجل السعودية وعروس الله برا سيدي معك ولا هذا أي دول نبذه وحق برن الحين يعني بارلمانك هو محاش هذا بارلمانك محل لودورس هذا بارلمانك محل نوبهنا إيه ركوب رو إلما هي الرأي كقاطو قرت إذا محل ل محل لودورس محاش هذا يط إلما كرفافيو وزير واحد وزير كسبه إنك وزير واحد برتان ولا وزير ده صوتي بيرها بيره نوتر وصوصار كنا وش قلنا إلما هي مركها وحق قعية وكبعية كيو حلي هاي قامة تاسي وحلو كسب لا بتر إنت ميلتك وحلو قدم بتر سنريا قيب تاس أرض من إعلامات وين قام غنتها وحلا الشيخ وحايد بيسك المقالة عنينا المقالة عنينا وضخ صوت كبح سعيد وحلا جيا بعريق دانيدا ينتيج ويني الشيخ يعملوا بالشيخ لا مركل مشيكلا سكن السوق يعملوا وكان غصة معدا الشيخ ولي وسكن السوق أوصاص مكان تقاسة سفي عنا رتب وصعدا وآن محام كل هذا سفي عنا وصعدا أنا أدي أنا وكل صورة هاي وايو حنكمل هاي جد وارين توم بارا حيك شيء كرا وهل كي هدى الحين سكول كيو ري وكان مركب وحها إلمتري إلمتري سكول بوحها كي هو رسوارين وحها إلمتري إنترميز كيو سكول جره مركب أنت إنترميز كلا فورين إلمتري على قبل مركب هوري أو بوردينغ مركب كم بوحها وكان عن وسحنجري عرضه وسحنجرتي وأنا كم إذا حا وأكايم كان توي إن هرت عجنا تاريخ وحوي الدمر كا وكونيو سجال بقول يشين أفرتكي عمر كي يشين أفرتكي وكاسي لما علي قال كي سورة كم كجري قلا كليس أنت يا عبد الرحمن تور يوم حاج براع عياليو وين نجوه ريو كلوا سنو يهلك سوديني لبس سنو أي هلك سوديني وتعليتي way ku nagu horeeyo waa tacwaqoladee 1977kii laga soo urushay iskuulka ee intay dabari dagaalka xirmay ee berbere iyo hargeysa iyo furaha markaas halkan la keenay markaa ay ku intermediate ahaan bay halkan u joogeen oo sanadka 4aad ma ahaayeen annagu soo xan qolay markaa la qoray uuladahayd oo 54kii ah oo qaarkii soo halkan u joognay markii dambe ka marku dhamaaday aan ku wareegin kan markaa waa kii horey hoose ee Soomaaliba laga furo oo isoo hooso elementary ah ayaa taa arut leh keen jiray ilaa la saalad ergaabo siila buurama halka ma isku wal qaybsan jiray oo gowladaha loo qaybin jiray bariga saamka wax loo qaybsado ayaa loo joogo gool wax la siiyo tirab tirali siin jiray marka aanu tii sheekh ma ku soo galay bariga macallinta bariga waxa noo dhigi jirtay waxa kamid ah daabi tacliinta maxamed axmed cali نكل أورنجري يوسف حاج آدم عبد السلام حسن محمد الشريه أنت هسأقوم في السنة ذو وهو حكو صوبرتين السودان واحد كده جتيب برجع معلمين كوي ريضو نمت السودان ومعلمينا أي أي إمجري برجع وواحد دقيتلو قال حن حق عربي وحاس أي دقيتليني معلمين مركب واحد سكول كده دقيتلي برجع سو oo ka hama mulayaal oo tacliinta gabigeedaba herku waa dhakiyo halka buuxa intii aan magaraysaa markii laga bilaabay markaa waxaa jiray dhowr gaal baa joogay nin loo jiray master bell nin loo jiray beden nin kale loo jiray intay lawyer baa loo jiray way badnaayeen ayaa afar shan bay ahaayeen dabeetana markii dambe iskuulkii halka uu ka bilaabmay ee ka dhaxay la furay ka dhaxay qudhiisu ma ahayn iskuul dhaxay qudhi ma ahayn yaa qalka lagu daray waxa tacliintii way fidaysaa oo de iskuul elementary oo kale ayaa la furaya marka ha iskuul elementary ah macallin wax geey lagu doona waxa waxa lagu doona malcaamadaha nimanka waaweyn magaraysaa intay alfiyasha inta la soo urusho tabar macallimaha la siiyo 2 sano mana course ka waxa loo jiray EEC elementary teachers course ETC waxa kamid aha Umar Artay Qalib
نيل أوجري مصاب شيرية هو تيجي جري من بحثية أنت نور حاجة جامعية مركب أبدنا قلاص لا تيجي تمر كينو قلاص تبر كالي سيلا قلاص النهض أي اللي مثل سكول سكيل اللي في دي اللي لقى فريم مجاليو كي كله يا ده تمر كأي كي ندم علمتي كان نقله.